waa mid ka mid ah howlmaalmeedka howlgallada joogtada ah oo ay qabtaan daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kaasoo looga gol leeyahay la dagaalanka iyo sidoo kale ka hortagga maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab ee bilo ka hor ku soo duushay koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Warbaahinta ayaa maanta qayb ka noqotay howlgal isdaba joog ah oo daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee hoggaaminaya howlgalkan ayaa ka warramaya howlgalka maanta deegaanada ay ka sameeyeen iyo ujeedooyinka laga lahaa. Markasta iyo waqti kasta ciidanka waxay u taagan yihiin howlgalka amniga, la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo gobolka Galmudug oo dhanba. Galmudug oo dhanba meel alla meesha looga baahday ayay u gurmadaan maantana. Maasha Allah, iyagoo howlgal guda jira ayaa saxaafadda soo booqatay. Meesha ay joogaanna waa meesha duurka ay cadowga ay kula dagaalamaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhowr adagtay la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhanba. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha daraawiishta Galmudug meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, amaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waa inii mahadcelinayaa sidaa ugu dhowr adagteen meesha ay joogtaan. Maanta maasha Allah ciidan dowladeedna ma joogo, ciidan kaloo nabadaalinna ma joogaan. Ayagaa meesha waxay ka yihiin nabadaalin iyo argagixisada la dagaalamaan, iyo qof kastoo aan qaladeeyo amniga inay la dagaalamaan. Howlgalkan maalinlaha howlgal joogsada maahan, 24 saac waqti kasta waa la baxaa. Howlgalkan waa howlgal socda, horena wuu u socday, haddana wuu sii soconaya maalinle iyo habeenle. Waqti kasta, saacad kasta waa jiraa, saacad laga baaqsada ma leh. Cadowguna waxaan leenahay Allah naga xilsho. Soo booqatay duurka, nagu soo booqatay, waa soo dhoweynayaa. Waa waxa weeye ciidankani waa ciidan u taagan maalin iyo habeen inay howlgal argagixisa la dirirka habeen iyo maalin bay ka howlgalaan. Deegaanadan saaka howlgal ka sameynay waa yaa Sheekh Cimaamud iyo inta ka dhexaysa Hareere Dheere iyo Qaacad, wixii saaka jiraan ka sameynay howlgalka saaka. Inta badan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo shaqooyinkooda ay mahadiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, kuwaas oo ku aadan dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab lagu xoreeyay koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale sugitaanka goobaha ay isugu yimaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadaallada isdaba jooga iyo ujeedooyinka loo aasaasay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cimaamada.